duuliyey Fuad Yuusuf Cali oo ah duuliyihii kacdoonka sababay dibadbaxyada ka dhashay waddanka Djibouti laga soo horjeeday xariga duuliyahani oo maanta wareys laga gaaday isagoo ku sugan xabsiga Gabod ee waddanka Djibouti ayaa waxa uu ka waramay xaalka tan ku sugan yahay ee xabsiga Gabod iyo sidoo kale dibadbaxyada iyo kacdoonada shacabka waddanka Djibouti ay u sameeyeen xurriyadiisa isagoona warbaahintii ugu tagtay xabsiga Gabod ay halkaas su'aalo ku weydiin isla marhantaana oo bulshada iyo sidoo kale shacabka dalka Djibouti iyo Soomaalida uu soo bandhigay xaalka dhabta ee ka jira xabsiga Gabod iyo sidoo kale waxyaabaha loo haysto ama wakiiska loo haysto ee sababay inuu xabsigani galo duuliye Fuad Yuusuf Cali ayaa sidoo kale waxa uu ka waramay muqaalkii uu iska soo duubay duu kala xaaladiisa caafimaad ee haatan ku sugan yahay horta walaal magacaaga noo sheeg Fuad Yuusuf Cali Fuad Yuusuf Cali waxaan ku weydiin lahaa arsan marka ugu horeysa xaaladaada caafimaad horta bal iga waran waxa weeye xaaladeeda caafimaad xaggan waxaan soo galay Levantian Levantian markaan soo galay Suliil Baligay go' yar balaysi après 2 jours mesh markaan ku jiro waxa lugaha ayaa googay wadarkii isugu saana leeyahay dermatolog baan u baahanahay jirkayga eegta lili mahdi jir reerkayga inaan la hadlo oon ku idhaahdo Gabood baan ku dhex jiraa dadkaygu ido doonayay war dadkayga bal aan u sheegay inaan Gabood ku dhex jiro waa la ii diiday telefoon ee nabarada sheegaysid halkii kaaga yimaadeen walaalkayow nabaradani waxaan leeyahay anuu problem allergic baan leenahay hygiene ka imanaysa marka way igu dhaceen waqti aan demisnafkii uut way igu dhaceen waan ka bogsaday laakiinse halkan markaa dib u galay waxaan dib ay igu soo baxeen waan u sheego waxaan ku yidhi war doktor ba iswaaniyay jirtay aan huda cali bala dhaa waa dermatolog waxay fadhiistaa biltiye war ii dir ilaahay ka baqo ana imika waxa doktor wad la kulantay taam ma jira ha laba doktor ba shalay imiday aan doktor Ilyas Maron iyo Xamedu ayaa imiday marka waxa xaaladii oo dhan way arkeen waxay igu raadeen waa inaan ku dirno bilon oo maaragtay lagu soo baaro waxaan ku yiri Fuadu ha ana waxa la yigeey maxkamada ha markii lagu soo xiriiray ha maalintii ugu hor maalintii 20 Abriil ba xaggan lay keenay oo security nationalkii keenay 22 maalintii ku xigtay waxa la geeyay parkiga dambiyaashii buu ii akhriyay wuxuu igu yiri ma avocado baad u baahan tahay mise maxaydana declaration ma sameeyay avocado baan u baahanahay baan dhigay avocado ça lui a pris plusieurs jours sidoo ila kulmi lahaa oo ma aragtay aniga xaaladeedu soo arki lahaa waxaan kulan ku weydiiyay may imika way yimaadeen daraad toole iyo shalay way yimaadeen waa lay ogolaaday daraad iyo shalay bay yimaadeen inamadan penitensiyo wax jirti leh wax dhibo kale ay ku geystay may jirta may ma jiro iyagu iska badaa ay soo galaane inay ila hadlaan ba ka madnuuc ahayd anuu saliil duus ku jira ilmay hadlinba waxaan ogaanay inaad telefoonkaaga shaarjaysanayso saliilka agtaada ah raalonsh maalmihii ugu dambeeyay waddanka Djibouti kacdoona iyo sidoo kale dibadbaxyo lagaga soo horjeedo xariga uu duuliyey Fuad Yuusuf Cali ku xidhan yahay xabsiga Gabod iyo sidoo kale muuqaalkii sida weyn bulshada u dhexgaaday oo iskaga soo duubay gudaha xabsiga ayaa sababay inay shacabku ay si weyn ugu gududaan xukuumadda tan ka talisay uu hoggaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele taasi oo si weyn ay shacabka dalka Djibouti ugu kacayn xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne Geele iyadoona ilaa hadda ay ka socdaan dibadbaxyadaasi sidoo kale kacdoonadaasi walow warar kala duwan oo ka soo baxay dowladda oo ku taxalugay sidii ay u dejin lahaayeen shacabka iyo sidoo kale dibadbaxyada ay shacabku wadaan ayaa haatan waxay imanaysaa kadib raisigani maanta laga gaaday duuliye Fuad Yuusuf Cali ee ku taxalugay arrimaha uu kala kulmay xabsiga uu muuqaalkii hore isaga soo duubay u kalifay daawadayaal wixii warar ee dambe ka soo kordhay xaaladda waddanka Djibouti iyo sidoo kale duuliye Fuad Yuusuf Cali iyo halka ay ku dambayn doonto dib ayaad kala socon doontaan shabakada wararka caalamiga ee Odweyne News.